oo ku saabsan bulshada wadciga markaas ay ku jirto ha noqoto xaaladaha aan ku jirno haatan aa ku jirno iyo in bulsho nadiif ah wadankan uu yeesho marka saxaafadu ama saxufiyiintu waay qayb ka yihiin macalimiinta dalkan uu leeyahay oo la rabo in bulshada wax sa ugudbiyaan marka howl walbaoo la qabanaya way ubaahan tahay qofka inuu masuulad iska saaro xisaabtanna uu jiro sababtans waaay tahay

mar walba aad wax qorayso o aad dadka la wadaagayso hadii shaksi ama shaksi kale udaraysad waa gooni laakiin waxaad fadhidaa meel public ah ha noqoto social mediaha ha noqoto media caadiga ad isticmaaleyso warkaaad gudbinayso mar walba isweydii warkaan saxma yahay sourceka ama meeshaad ka soo xigatay saxmiya

idinkana codsanaysaa in aad mar walba raacdaan dhabada saxda ah ee saxaafad rasmi ah ay soomaaliya ku yeelato oo nadiif ah oo cid walba ay ka soo xigan karto iyadoon loo arkeynin inay yihiin kuwa wax udhimaya akhlaaqiyaadka saxaafadda ee leedah dowladda soomaaliya dhowr mar ayay ku celisay xuquuqda saxaafadda iyo xoridda saxaafada intaba waa ay ilaalinaysaa

si wada jirnaan waxaan diyaar unahay inaan qaadno tallaabooyin aan ku xaqiijinayno in arrimahaasa naga dhammaadaan si saxaafad xor ah oo nadiif ah wadankan u yeesho idinkuna aad si nabada shaqaydan u qabsataan aad i aad a umahadsantihi